وهذاك داود يالو حن قصو قلنا هاي جرون كديار ده هاي ده نعديه مقالة مقدشة وح سو جاري مقالة مقدشة ما دحونها درد قبلت كبنتلان سعيد عبد الله الدني يضون حلقن سلوين تيسه أي مركز يقود يرسين مسؤولين كل جديسن و كترسن دولة ده فدرال كا سوماليا وأي مركز قيب كيهن حل بنا ده حل بده قلة برلمان كا فدرال كا سوماليا حبنا كم ده قلها وزير ده برشة ده قيبه هذا كل دون يصيده كلا بربارت كشامن waxuu ku maqnaa dalka dibadiisa maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo horey madaxda maamul goboleedyada dalku ay u sheegeen ujeedka ay markaas Muqdisho u imaadeen inay tahay casuumaad uu soo diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku qotonta ka qaybgalka shirka markaas lagu madalsan yahay inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad dhexe kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka ee markaas la xiriira sidii Soomaaliya sanadkan ay soo milahay doorashada 2022 isla markaana lagu xalin lahaa khilaafaadka iyo mudiga jira ee isla markaana lagu saxiixay ilaa heshiiska 17kii September ee markaas horey loo wada gaaray iyadoo kol horey ee madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in markaas xukuumadda lagu wareejiyay qabsoomidda doorashada Soomaaliya la filayo iyo amnigeedaba mas'uuliyiinta suugan ee haddu jeedan halkan ayaa soo dhaweynta madaxweynaha markaas ee u diyaarsan soo dhaweyntooda iyo wali ba qaybaha kala duwan bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana madaxweynaha waxa kaliya hadda dhimanka Muqdisho imaado madaxweynaha dowladda Shabeelle ee Cali Guudlaabe isla markaana maalmada biriyaha ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo kulanka u dhexeeya maamulka goboleedyada dowladda dhexe iyo kan gobolka Banaadir waxaana markaas ay madaxdu sheegeen markaas ay kulankan mid lagu xalin doono arrimaha doorashooyinka madmadowga ka dhexdaaga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si markaas dalka uu aado doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin wada ogola diyaaradan timid ayuu saaran yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani markaas waqtigii uu hoggaaminayo iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdana ay ku sugan yihiin sidaad aragteen mas-uuliyiin kala gedisan oo markaas u diyaarsan soo dhaweynta madaxweynaha diyaaradan ay saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo markaas waqtigu uu hoggaaminayo maanta ayuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdi magaalada Muqdisho waxaa xusid mudan shalay inay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland lafta garan Axmed Doobe horena uu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor kaliya madaxda maamul goboleedyadu waxaa ka dhiman madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Guudlaabo oo isna la fili doono in maalmaha dhow uu imaan doono sida la sheegay ama warar qaar aan helaynaba magaalada Muqdisho isla markaana waxaa xusid mudan in markii madaxweynayaasha qaar ee maamul goboleedyada ay Muqdisho yimaadeen kulamo hordhacyaha ay wada qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona markaasi kulankii lagu madalsanaa ee casuumaadda loogu diray madaxda dowlad goboleedyada ujeedkuna ahayd arrimaha doorashooyinka in looga hadlo in biri lagu wado inuu si rasmi ugu furmo magaalada caasimadda Muqdisho oo markaas garwadanka ka yahay shirkaasina ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si toos ah dalsana ayaad markaas idinka beejka ayaad inaga daawanaysa oo isaga imaanaya muuqaalkan iyo halka ku suganahay oo garoonka diyaaradaha ayaadan cadde
بص بص اي الو ابردا تمام تمام هذا كورن ويو حلقة سكسو دقن دورا مدحبنا دولة قبلت كمبوتلان سعيد عبد الله حيدني صوت دكتور مدحوينها دولة قبل يتكبون سلان سعيد عبد الله هدني يوم رخص بود وجامني وهذا أيوة بس دكتور قرون كديارة ضحية ذن عدة اللي بس ذي ذم وقت ديارة ضاس يضون خرية ويوم مدين مقالة مقدشة مدحوينيا شقارة دولة قبل يتدا دلقة سدا كل مذوب جبلان يو سدو كله مدحوينها كفر قلبت Por parte de Chamel.
goorkan ku qoran shirka golaha wada tashiga wuxuu ku galayaa boorkan sabir shirka golaha wada tashiga ee qaran ee doorashooyinka ku qoran madaxweyne walba oo yimaado maamul goboleed iska tirsana halkan ayuu sawirku ku geli jiray. Waxaa markan ku weheliyay wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ee xundubay, kadibna wuxuu usii gudbi doonaa qaybta v i b-da halkaasoo la filayo inuu warbaahinta kula hadlo. Okay.